iskuulkan oo qorshihiisu uu yahay muddo sanad gudihiisa in lagu dhiso wuxuu kulmin doonaa ardayda hoose dhexe ilaa sare iyo college maalinla loo dhiganayo iyo mid si joogto ah ay ardaydu u joogayaan oo hoyaad leh. magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaana laga dhisayaa iskuulkan waxaana maalgelinaya ganacsato reer Puntland sida uu sharxayo Cali Jaamac Diiriye oo ah howlwadeenka mashruucan iyo Daahir Kilwe oo ka mid ah ganacsatada maalgelisay dhisidda iskuulkan oo ay ku baxayso lacag dhan $1 milyan oo dollarka Mareykanka ah. waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamijka maanta meesha isugu nimi halkan oo ah daafurka barnaamijka waxbarashada ee magaciisa aad halkan ku arki doontaan la yiraahdo Rice Modern Academy. barnaamijkaas oo ah barnaamij waxbarasho oo aan u dooranay inuu noqdo xaruntiisu koowaad magaalada Qardho oo iyada ruuxeeda aan u dooranay sabab haddaan ku hormaro sababta aan u dooranay oo ah sabab aad u fara badan oo ay ka mid tahay cimiladu iyo juqraafi ahaan meesha ay ku taallo oo ah meel center ah oo gobolada dhan u dhaxaysa. kani wuxuu noqon doonaa kii koowaad oo laga fuliyo geeyiga Soomaaliya sidaan isleeyahay waa yar yahay ama ma jiro barnaamij inta leeg oo ka jira Soomaaliya ka gees barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aad u ballaaran oo waxbarasho waana school wuxuu yeelan doonaa primary wuxuu yeelan doonaa dugsi dhexe wuxuu sidoo kale yeelan doonaa dugsi sare inta waxa sii dheer oo iskuulkan uu yeelan doonaa haddii Eberali ka noqdo boarding waxa la yiraahdo ama iskuulka carruurta la xareeyo. waxa kale oo noo soo baxday dadkii reer Puntland inay dalkii ka baxayaan ciyaalkii dalkii laga saarayo ninkii awooday oo shaqaynayay oo income lahaa oo dhaqaale soo galiyay in dalka uu ciyaalkiisii kala baxayo oo loo safrinayo Kenya oo loo safrinayo Turkiga oo loo safrinayo Uganda iyo meelo badan oo kale. arrintaana oo ka duulayna mudana wasiir iyo mudanayaal waxaan go'aansanay inaan school baahida dabooli kara inaan ka samayno deegaanada Puntland. schoolkan lacag ka badan $1 milyan ayaa ku baxaysa insha Allah. waxaan ugu talagalay inuu daboolo baahida waxbarasho ee Soomaaliya. schoolku laba qaybood buu ka kooban yahay qayb maalinle ah oo ardayga subaxdii la soo qaadayo schoolka la keenayo breaker wuxuu ku leeyahay refreshmentigu schoolka ku leeyahay qadada schoolku ku leeyahay waxa laga rawixinayaa hadii ilaahaydmo 17 hours ama 5 galabnimo qolba si u taqaano. ardaygaasi wuxuu leeyahay saacado ku filan macallimiin tayo leh oo aanu insha Allah dalka dibadiisa ka keenno iyo dhammaan agabkii waxbarasho u baahnaa. maamulka degmada Qardho kan gobolka xildhibaano ka tirsan Puntland iyo wakiilka Puntland u jooga Mareykanka ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyay mashruucan kuna tilmaamay inuu yahay mid faa'iido u leh jiilka soo koraya ee u baahan waxbarasho dhameystiran tayana leh. iskuulkan oo runtii noqon doona mid anfaca Soomaaliya oo dhan meel kasta insha Allah waxa rajayn doona in looga wada iman doono. runtii wax la maal gashado waxa ugu fiican waa waxbarashada sababtoo ah waxa ka soo baxaya dad aqoon leh baa ka soo baxaya si hadda inoo cilaamiyeen waxay noqonaysaa xilli uu qofku kaga bogan karo waxbarashada uu dhiganayo. runtii waxaan leenahay gobolada ay ka koobantahay Puntland intuu soo idinka buuxsamin soo gaara. waxaan kaloo dhiirigelinaynaa ganacsatada ku dhiiratay inay magaranaysaa iskuulkan noocan oo kala ah oo Puntland oo dhan u baahan tahay ama Soomaaliya dhan u baahan tahay runtii ku dhiiraday oo gelinaya kharash badan oo aan ognahay inuusan muddo uga soo baxayn. waxa la inoo sheegay halkan inay $1 milyan iyo kharash ku dhow ama ka badan uu gelayo. waxa laga yaabaa ganacsato badan in $1 milyan iyo ka badan uu meel bangi isaga yaal oo ayaan waxba uga faa'iideyn laakiin iyagoo og inuusan halka milyan si dhaqso ah ugu soo noqonayn bay waxay bilaabeen inay garanaysaa ay uga faa'iideeyaan ummadooda una sabraan muddo badan ay ka dul sugaan. runtii waxa weeye wax la maal gashado oo bini'aadan ka fiican ma jiro. waxbarashadu waxay ka mid tahay iyo amnigu labada arrimood ee dadka ina ka raray sida daraadeed dhinacii
waxbarashada haddayna ka kaabaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii ganacsatada dibadaha carruurtooda geystay iyaguna dibadda jooga ee badeecadaha soo dira jecel badeecadda ay soo direen in la gato waxaan anigu jeclaan lahaa ama ku boorinayaa haddee dadkii wax gadan lahaa oo bay baawarka ahaa oo carruurtiinni iyo xaaskiinni ugu muhiimsanaayeen dibadday wax ka gataan sidaa daraaddeed waxbarasho tayaleba hadda laydiin furayaa carruurta keena haddii kale badeecadda aa keenaysaan dad gataa ma joogo dadka intii lacagta haysatay waa maqan tahay waarid baan ahay qurbo baan wax ku dhalay dhibaatada qurbaha iyo ilmaha haystan waan garanayaa hooyooyinka waxay tabayaanna waan garanayaa marka waxyaalaha hadda laga dhawaajiyo oo dhan waa waxay qurbo joogta u baahan yihiin waa wax maaragtay ee hooyo walbaba ay ku fakarto ilmihii waxbay barteen laakiin dhibka jira cilmiga keligiis wuxuu taraya ma laha qof aan dalkiisii iyo dhaqankiisii diintiisiiba aan waxba ka aqoonin marka intaasba waxaan u malaynayaa insha Allah in ay ka faa'iideysan doonaan qurbo joogta siba kuwa Mareykan jooga waxaan ku hanweynahay insha Allah wixii information ah oo arintan iskuulkan ku saabsan in laga heli doono xafiiska jaaliyadda Puntland ee ku yaala Minnesota taasna waxay u fududeyn doontaa dadka raba aniga kulay shakhsiyan aad baan ugu hanweynahay ma aragtay dad badan inay ka faa'iideysan doonaan inta aan ku xirnahay iyo inta ma aragtay Yurub ha joogaan ama Australia ha joogaan ama Mareykan ha joogaan waan ugu baaqayaa ma aragtay inay ka faa'iideystaan arintan aadka noo wada anfacaysa wasiirka waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa ugu dambeyn ka hadlay dhagax dhigga mashruucan waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Puntland iyo guud ahaan dawladda Puntland ay garab istaagi doonaan taabagelinta iskuulkan fadka ka soo baxay maanta magaalada tan Qardho ee ay ganacsatadaasi hirgeliyaan wuxuu noqonayaa oo noqon doonaa biidnillaahi raxmaan mid Puntland oo dhan camira ka wasaaradda waxbarasho ahaan annagu waxaanu dhiiri gelinaynaa qof kasta iyo cid kasta ee waxbarashada dalka kan wax ka qabanaysa ganacsatada hadda maanta iskuulka kan aan u dhagax dhignay wax alla wixii shuruuc ahaa ee kaga aadanaa dawladda Puntland hadday ahaan lahayd cashuur dhaaf hadday ahaan lahayd dhiirigelin hadday ahaan lahayd manhaj hadday ahaan lahayd tababarka macallimiinta hadday ahaan lahayd wax alla wixii ku saabsan waxbarashada oo ay u baahan yihiin boqolkiiba boqol waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan mashruucan oo ah mid guda ballaaran waxaa ku baxaysa sidaan hore u soo sheegnay maalgelintiisa in ka badan $1 milyan oo dollarka Mareykanka wuxuuna qayb ka yahay ballanqaadkii ganacsatadu ay ka sheegeen shirkii maalgashiga ee lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland